أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان السن ولا أنا قال لك سود وهذا دمانتي نعد بعدين السلام يا عندك السلام يا سلامتي سلامك أرن حنون بدن بموحان ربا إنات إلى قيب ستان ولعشينا إلى قيب ستان أني أنا إلى قيب ستان ولكن صوماليتنا إلى حبسيك الستاي إنا لله وإنا إليه راجعون علينا حسكي سؤد لنا ولا لو سنين تي تضيلا تنجي بيشة مركي أنك رأي يروب سنين تلعادنو أحيت سديلا تنجي بيشة ري أمريكنا مرايكن كان إيو أحي تطبيع لباتنكي بيشة ويساعد اللي حساعد هذا نور دحي مركز اللي حساعد هذا مرايكن كورينا baa gabar aniga saaxiibtay oo inta joogto walaalkeed gabar cadaan oo qabay ku dilay ani markii hore ka gaabsaa islahaa waa maqlay abuu xabsi ku jiray waxaan ku dhaabay qalbiga adkaysa dhib maleh xabsiga nin baa loo sameeyey waa nin raga uu kasoo baxayaa ilaahayna caafimaad taama ha siiyo هل قبرو ير بيوهيسي قبر عدانكي قبر عدانكي أيضو عرب أصل هان عربي كسو جيدا هو إنو عدان و عدانكي مرايكنكي إيه أدو لابد كوني تدبي تبانكي با أمالينا إنو أبو سو قلي أو لنك مكسيك التهريب كو سو قلي ها صوبتو مركز كور بان بيولاشي ساحبين إلان حريس لأن حريستي ساسية قبل عسن قبل قبل سلامي أحد وويلك قبي إلها هنا حريسته ويلك صومالي قبل وقبي إلها هنا حريست مركة أباي وحي ترادي وحاربا إن الدولة له دعائي ويديسد إيسو دعيان إن تذكر أمريكان أمريكان كو جوغا إوهاي جوغانا ولعالكيت هل مليون أولا عقالا غربا خميسي أنا قد ما أنت رأي رومانتي أنا خميس نو تاع ساك أنا خميس نو إيه already أنا ساك خميس أجلني إدينك لكن بري أجلني سن ما أنت إدينك أربعة إدين تاع بري مرك خميس تاع محكمة ذا كل اللي سو تاعي دونا سدي أبا إشيكتي أنا ما أوجي إلى هاي جوك لكن سأبا إشيكتي محكمة ذا اللي سو تاعي دونا العقد هالمليون على جربا هالكامليون وح يقصي حنون بدن أجر مرك شخصيا إيه حنون بدن إدينك أنا إدينك حنون بدن een abaayen ugu xanuun badan gabadha yar oo hooyadeed dilay gabar yar baa u joogtay hal gabar oo yar bay haysatay dabcan gabadhii yarayd waa la qaadayaa cadaanka markii hooyada la dilo ayaga qaataan ilmaha reer maraykan awl badi anaga waxa ku naqaanay isku duubni dad isku duuban dad soomaalinimadu ka dhexeyso dad soomaalinimadu ku weyn tahay dad dhib iyo dheef ba qaybsado insha allah biidn illahi alkarim sidii shalay aad dhibka dadka walaalihiin ula qaybsanayseen maantana ula qaybsada gabadhaas yar doona wiilkaas walaalkeena xabsiga ku jirana ilaahay ka sii daayo gacanta cadowga uu hayso asagana sidii aa u furdaamin laheedeen doona kolay yurub way dhaanta america oo asaga waxaa laga yaabaa halka milyan oo lacagta haddii laga bixiyo inuu banaanka yimaado laakiin reer yurub lacag ma yaqaanaan wax madax furasha ma yaqaanaan wax damiinana ma yaqaanaan qofka haddii la xiro xabsigiisu dhammaysanaa gabadha dhimatay aad baan uga danqanaya waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale gabar islaama walaasheeya oo islaam eh meeshay rabtaa haato umada islaamkii waa walaalo bay ahayd ilaahay waxaan leenaa naxariis janno ha siiyo asaga ragga dhalinyarada ah bilwad baa waxay ragga dhalinyarada ah ee bilwada leh waa xanuun hadda koor asaga waa la xiray maraykanka qeyb ka mid a lagu xiray gabadhan xaaskiisa oo carabiyadda ah oo uu dilay oo ka daba tegi doonto oo isniintii mandaydii uu dilay intii la xiray xabsiga kasoo daysay ayadu laba sano ka hor intii la xiray bay xabsiga kasoo daysay cunug yar oo waxaa u joogta hadda laba sano saddex sano ku socota laba sano iyo bilooyin jirto
sida abaay igu tiri ma ogi aniga sida abaay igu tiraada sababtoo qaarkiinu meesha joogana ka warqabtaana laga yaabo waxa waxna markaad meesha joogtid oo wixii goobjoog u tahay oo wixii la socotid waa meel markii wixii lagu dhaho walaalayay saasaa dhacday saas iga soo baalkeen waa meel marka aniga waxaa jira dad igu dhibsada oo dhaho ninka marka la xiro maxaad ugu ducaysaa nin baa naag wax yeelay waa la xiray maxaa ugu ducaysa adiga naag ma tihid miya aniga naagaan ahay ninkani markuu qofkan qofkani markuu ama nin ama naag ilaahay naguma sababo taayada hadii ilaahay ka dhigan ilaahay qof bini aadan naguma sababo annagana ilaahay bini aadan naguma sababo laakiin waxaad ogaataan meesha aad ogaataan meesha ka saartaan qofkani marka hore uu qofka dilayo waa qof ilaahay ilaahay maxay ahayd ku sababay waa qof markaas isaga ee iimaankiisu maqan yahay waa lagu sheeg waxa lagu yiri qofkan wax dilaya iimaanku waa ka maqan yahay marka wax dilaya laakiin marka uu qofka dilo iimaankiya kusoo noqonaya markuu iimaanka qofkii kusoo noqdo qofkii kula damiirka ahaa ee soomaaliga kula ahaa ee walaalkaaga ahaa ee dhiig iyo dhalashaba aada wadaagteen waa u danqanaysa waxaad leedahay qofkan wuu dhintay markasta qofkan wuu dhiman lahaa gabadhaas way dhiman lahayd markasta qofkani markasta wuu dhiman lahaa laakiin kan waxaa ka xanuun badan xabsiga gelaya waa inta qalbigalaa dareemayso qofkan xabsiga gelaya baa ka xanuun badan sababtoo ah qofkan wuu dhintay already wuuna dhiman lahaa laakiin qofkan marka xabsi daa'im lagu xukumo noloshiisu say noqonaysaa qofkan cimrigiisu ku dhammaysanayaa beri hadduu banaanka usoo baxo wax nolola ma haysto inuu iskaba dhinto oo qofkii la toogto oo dhiiggan islaamka uu galay laga rogo unbaa roon ma diidani aniga qofka qof dilo in la dilo oo dhiigga islaamka qofka laga rogo laakiin aniga qurbaha ayaan waxaan ka arkay xanuun badan waxaan dhex galay dadkan caddaanka ah waxaan arkay cunsuriyadda ay u qabaan dadkan madow maanta adiga iyo qof cadaana bishii way dhalatay iyo ma dhalo haddaad isku qabataan garabkaa lagu gelinaya marka dhibaatada ay cunsuriyaddu leedahay marka qofku arko waxa laga yaabaa qof iska shaqaysanaa oo waddanka iska joogo oo waxba ogeen oo ilmihiis iska haysto ama qof waddankan joogo oo noloshu ku cusub tahay oo voever ay tahaybo waxaa laga yaaba qofku inuu dhaho maxaa saas u dhahaysaa ninaa u heelinaysaa laakiin haddii qofkaasi isaga dhibaato ku dhici lahayd oo maxkamadda dhexdeeda cunsuri kula kulmi lahaa oo xafiiska dhexdiisa uu cunsuri kala kulmi lahaa oo meel kasta u tago cunsuri loo dhigi lahaa qof cunsuriyeeye un loo dhigi lahaa wuxuu dareemi lahaa dhibaatada qof kasta ku dhici karto aniga marka marka aan leeyahay qofkan la xiray ilaahay xabsiga kasoo daayo qofkan allah naxariista aan leeyahay mid kasta waa ka danqanaya karninta waan ka danqanaya ilaahay waxaan leeyahay naxariistii janno ha siiyo naxariis waarta ilaahay ha siiyo kan xabsiga ku jira waxaan leeyahay ilaahay gacan buu ku jira cadowga gacanta cadowga ilaahay kasoo daayo sababtoo ah kan xabsiga ku jira dhibaatada uu marayo inta aan isyeelyeelayna indhaha ka qarsanayna way ogyihiin wadamada tan waxaa jira niman geeye ah xabsiyada ku jiro haddii maanta loo geeyo nin waxaa laleeyahay adeer cadee dhibka aad soo gashay anaga saanaan nahay halkaan waxbaan soo dhacnay waxbaan soo dilnay xoolaan soo xadnay dad baanu baalkeen sheeg cadee maxaa meeshaa lagu keen qofkani haddii uu dhaho ama sheegi waayo dabcan way soo wareysanayaan oo askarta iyo dadba u sheegaa way soo wareysanayaan waa sida xaqiiqada runta ah geyda ama dadkan kale ee xabsiyada ku jiro oo niigarada ah ma jeclo naag nin wax yeelo ma jeclo naagaa in wax la yeelo ma jeclo ilmaha in wax la yeelana ma jeclo okay haddii qofkaasu sheegi waayo dhibaatada uu soo sameeyey oo soo galo xabsigan loo keen xabsigan isaga dhibaatada loogu soo xiray haddii qofkaasi sheegi waayo
way naagaysanayaan. Haddii uu dhaho maanta naag baan soo qalayna, way naagaysanayaan. Maxaa markii faa'iido oo dan ku jirto qof Soomaali ah oo walaalkay ay tii xabsigii dhibaatadaas kaga soo dhacdo, biri maskaxdiisu say tahay, markuu soo baxo waa la durayaa. Maxaa markii weligiisa ku jiro, weligiisaas ahaado, weligiis kana ahaado, maxay kusoo kordhina? Waxba soo kordhinaysa. Waxaa fiican atraadikanna ilaahay ilaahaabaa qaatay, ilaahay ha u naxariisto, naxariis jannaa ilaahay siiyo. Kanna ilaahay gacan cadowgu ku jiraay, ilaahay ad gacantaas cadowgu ha ka soo saar intuusan dhibaatadaas arkin, sababtoo ah hooyaa tahay, wiil baa dhashay, walaalaa kula dhashay, walaalkaa lama jecli dhibaatadaas inay ku dhacdo. Ilaahay walaalaheen oo dhan dhibaatadaas ilaahay ka haayo, walaalaa islaamka ah. Wiilka adiga aad dhashay berri ma jecli, tu wax dilo ama inuu xabsi galo ama dhibaatadaas ay ku dhacdo ama balaayadaas ay hesho, kan adiga ku qabal lama jeclid. Marka wiil Soomaali ah oo Ilaahay qof ku sababay, qofkan soo waa dhimala markasta. Qofkan saacaddiisa way dhammaatay, daqiiqadaas haday ku dhacdana wuu dhimana. Anigaygaas kula hadlaa saaka, adduunyo baa i hortaalo, meel baa rabaa inaan tago, warqada dhammaysto. Cabdiraxmaan intaan u tiginaa rabaa inaan iPad cabdixaafid leeyo meel iga jiro oo hagaajina inaan soo qaado, hawlo badan cabdiraxmaan inaan u tago, cabdiraxmaan markuu kasoo noqdo inaan magaalada hawlo kale usii galo. Adduunya igu furan, adduunyadaas inaan soo xallin doono oo aan soo dhammayn doono iyo in aan soo dhammayn doonin ma ogi. Allahu aclam, ilaahay baa og. Haddii marka iyadoo ilaahay og yahay oo aan dhiman lahaa qof bilo aadan ah, ilaahay sabab iga soo dhigo, aniga already waan dhiman lahaa oo waqtigaygii baa dhacay, saacaddii baa igu timi, ajashii baa igu dhacday, waan dhiman lahaa. Qofkan marka walaalkay waa sax, ilaahay baa dhahay qofki qof dilo ha loo dilo, qofki qof dilo diyo, hadii dadkiisa rabaan diyo ha laga qaato. Laakiin xabsi daa'im meeshani ma aha meeshii anaga aan yaakhay diinta looga dhaqmayo, diinta islaam looguma dhaqmayo. Xabsi daa'im qofka bila aadanka, qofka bila aadanka in qofka xaqa laga rogaa fiican. Xabsi daa'imka dhibaatada uu ku maraaya ka badan ninkii nin dilo ha loo dilo, sax xabsi ha la geeyo. Ma garanayo marka abaayo, ma rabo magaceedana sheego, wiilka magaciisana ma rabo inaan sheego, laguulad maya waan ka dhacaya magaciisa. Dabcan insha allah biidn illahi alkariim, reerkaas faamilkaas aniga gabara saaxiibaanahay, walaashay waayo, waxaan leeyahay abaayo qalbiga alla ku qaboojiyo. Kula soomaalida qabiil bay isku doonaan, qabiilkiisana intii ugu ogtahay. Marka intii kalena dhib malahan, wax walba waxa ka weyn soomaalinimada. Yani aniga qabiil shaqadeeda ma aani qabiil waana haya, qabiil waan leeyahay, qabiilkii ku faraxsan alxamdulillah rabbil caalamiin. Ilaahay baa iga dhiga aniga dooranin. Wiilkaana qabiil waa leeyahay, qabiilkiisana dabcan way og yihiin. Marka qabiilku muhiim ma aha, abaayo waxay ka codsatay maadaama aniga aan YouTube haysto, dad wanaagsan oo badan igu xiran isoo ducaya. Marka inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun aan leeyahay. Faamilka gabadhana dee ilaahay qalbiga u qaboojiyo, ilaahayna samir iyo iimaana ka siiyo. Aboow faamilkiisana ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, ilaahayna samir ha siiyo. Wallaahi waa xanuun qof walaalo aad garanaysid markii dhibaato ku dhacdo. Insha allah biidn illahi alkariim, marka khayr baa idin dhaafaya. Murugta waan kula dareemaya abaayo, wallaahi waan faraxsanaa, laakiin hadda farxadday way burburtay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar kale kuleeya abaayo, dhibkan waan kula dareemaya. Dabcan berrina waa sarki doonaa, marka ballankaagina waan gudbiyey, waan oofiyey. Wufuu bilaaxad ina lacad kana mas-uula waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.